Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Injineer sare Saljuq Bayraktar oo u dhashay dalka Turkiga waxa uu markii ah magaciisu sida hilaaca irka ka muuqday oo dunida oo dhan laga bartay markii uu bishii 8-aad sanadkii aan ka soo gudubnay 2022 wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ku wareejiyay noocii ugu dambeeyay silsiladda diyaaradaha casriga ah ee wax duqeeya ee aan duuliyaha lahayn Bayraktar gaar ahaan noocyada lagu magacaabo Akinchi Taha isaga oo daaha ka qaaday hindisaha mar kalena tallaabo hore ugu sii qaaday safarkiisa dheeraa ee uu ku soo jiray hindisaha naqshadeynta farsamada iyo soo saarista diyaaradaha maxalliga ah ee dunida qabsaday ee Turkigu soo saaro waana sababta uu u noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu magaca iyo sumcada badan gudaha dalka Turkiga dunida sida weyn looga qadariyo waa aabaha iyo geesiga ku suntan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo dalkan ka dhigaya mid ka mid ah dalalka dunida ee waqtigan ugu horeeya tiknoolajiyadda wax soo saarka dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sidoo kalena u soo hoysay dakhli badan oo dhaqaale kana dhigtay Turkiga quwad ka mid ah quwadaha adduunka Saljuq Bayraktar oo uu sadduq u yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan intii hore oo dhan waxa uu ahaa nin aad isaga ilaaliya warbaahinta iyo in uu noqdo shakhsi la yaqaano si aanu u noqon bartilmaameedka dalalka cadawga ah taasi ayaa keentay in uu ugu dambeyntii markii wax soo saarkiisu cirka maray isna magaciisu warbaahinta dunida qabsaday uu isa soo muujiyo waa injineer cabqari ah oo ku xeel dheer hal abuurka farsamo ee noocyada kala duwan ee diyaaradaha Bayraktar Saljuq Bayraktar waxa uu noqday bartilmaameedka hadalhaynta fagaarayaasha dunida ee lagu odoroso laguna falanqeeyo wax soo saarka tiknoolajiyadda hubka casriga ah gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee droniska jiilashooda ugu dambeeyay sidoo kale waxa uu udub dhexaad u noqday in aad looga hadalhayo xarumaha istaraatiijiga amniga ee dalalka reer galbeedka reer bariga iyo xataa afrikaanka doonaya inay imka uun madax la soo kacaan aan qormadan kooban hadaba isku kiimbaro waa kuma Saljuq Bayraktar in badan ayaad maqashay diyaaradda Bayraktar waxaan iskiin baraya maskaxdii ka dambeysay diyaaradaasi Saljuq Bayraktar waa agaasimaha farsamada iyo waaxda wax soo saarka warshadaha difaaca Baykar ee dalka Turkiga tan iyo sanadkii 2007 waqtigaasi oo uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 28 jir ah sidoo kale waa gudoomiyaha golaha sare ee hay'adda T3 iyo gudida injineerada sare ee naqshadeynta iyo hindisaha waa naqshadeynta wax soo saarka nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddaniga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo UAVs ee ugu horeyntii lagu farsameeyay gudaha Turkiga waxa kale oo uu leeyahay ruqsad duuliyannimo oo gaar ah 7 bishii Oktoobar sanadkii 1997 ayuu ku dhashay degmada Serier oo ka tirsan Istanbul oo aynu u naqaano Qustandiniya waqtigiisii dhalaanimo waxa uu ahaa wiil maskax furan aadna ugu wanaagsan waxbarashada gaar ahaan xisaabaadka fiisigiska iyo culuumta kale ee sayniskaba Saljuq waxa uu ka qalin jabiyay kulliyadda caanka ah ee Robert sanadkii 1979 kadib waxa uu waxbarashadiisii jaamacadeed ka sii watay waaxda injineerinka elektroniga ee jaamacadda farsamada ee Istanbul waa jaamacadda loo yaqaano ATU intii uu ku sugnaa jaamacadda ATU dadaalkiisa iyo xirfadiisa farsamo ee aadka u sarreysa waxa ay u keentay in uu deeq waxbarasho ka helo jaamacadda Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka waa jaamacadda loo yaqaano UPenn halkaas oo uu ka qaatay shahaadada heerka labaad ee Master's Degree sanadkii 2004 mar kale waxa uu deeq waxbarasho oo labaad ka helay kulliyadda caalamiga ah ee Massachusetts Institute of Technology MIT oo uu ka noqday kaaliye cilmi baare oo ka tirsan waaxda Aeronautics halkaas oo uu ku qaatay mar kale shahaadada labaad ee Master's Degree muddadii uu tacliintiisa sare ee takhasusaadka kala duwan ah uu ku jiray tan iyo sanadkii 2003 Saljuq Bayraktar waxa uu sameeyay cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidha wax soo saarka dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gaadiid casri ah iyo adeegyo kale oo tiknoolajiyadeed oo la yaab ku noqday waddanka Turkiga waxa cilmi baarisyadiisa kala duwanaa boobay oo lagu baahiyay laguna daabacay joornaalada lagu baahiyo maqaalada akadeemiga ah ee dalalka Mareykanka Ruushka Jarmalka Faransiiska iyo Ingiriiska waxaana dhacday waqtigaas wixii ka dambeeyay in ay cilmi baarisyadiisi kala duwanaa ay xukuumadda dalka Turkigu ka dhigtay kuwa gaar ah oo aan dibadda loo saarin kadib markii la arkay saadaasha ka soo socota ninkan cabqariga ah macadka cilmi baarista duulimaadka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn
isku dubaridka kooxo robotka hawada ah iyo MIT ayuu ku sameeyay daraasado ku saabsan waxa loo yaqaan algorithm control ka duulista automatic ah. Waana jidka cilmi baariseed ee ugu dambeyn geysiyay wax soo saarkiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxa uu hindisay noocyo casri ah oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaan, kuwaasi oo awood u leh dhinacyada adeega militariga sida weerarka. Si rasmi ah waxa uu Turkiga u degay markii uu takhasusaadkiisii iyo cilmi baarisihii kala duwanaa dalalka reer galbeedka ku soo dhameystay. Sanadkii 2007 ayuu dalka Turkiga soo degay, waxaanu tan iyo markaasi uu maamulo dhanka tiknoolajiyadda ka ahaa kambaniga lagu magacaabo Baykar, shirkadaasi oo samaysay diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn oo u adeegta ciidamada Turkiga in ka badan 100,000 oo saacadood. Intii uu ku guda jiray shaqadiisan la yaabka leh, Seljuk Bayraktar wuxuu salka u dhigay nidaam farsamo iyo mid maamul oo la xidhiidha aasaaska shirkadan oo noqotay mid muhiimad qarannimo oo taariikhi ah u yeelatay waddanka Turkiga, gaar ahaan dhinacyada istaraatiijiga militariga, quwadda farsamo ee militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo horumarba. Isaga iyo injineero kale oo Turki ah oo u soo baxay dalkaasi Turkigu waxa ay hormood u noqdeen cilmi baarisyo iyo hal abuur cusub oo hor leh oo lagu dabaqay dhinacyada injineerinka nidaamyada avionics, xakamaynta duulimaadka, horumarinta algorithm ee socodka, dhaqdhaqaaqa nidaamka qalabka elektroonika ah, iyo horumarinta softwareada loo adeegsado wax soo saarka casriga ah. Geedi socodkii haddaba haynu eegno hanaanka farsamaynta diyaaradaha droneska iyo injineer Seljuk. Diyaaradda loo yaqaan Bayraktar Mini UAV waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyo. Waxaa ku xigtay Bayraktar TB2S UAV, taasi oo saaxada timid sanadkii 2014, iyo kuwo kale oo xidhiid ah oo kuwaasi ka dambeeyay. Waxaana lagu tilmaamay wax soo saar ka mid ah kuwa ugu wanaagsan caalamka marka laga hadlayo xaaladdan wax soo saar. Injineer Seljuk Bayraktar waxa bilad sharaf sare gudoonsiiyey madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev xaflad lagu qabtay magaalada caasimada Azerbaijan ee Baku 10 bishii Ebriil sanadkii 2022, taasoo lagu xuseeyey doorkii wax ku oolka ahaa ee diyaaradda Bayraktar TB2 ay ka qaadatay dagaalkii Armeeniya iyo Azerbaijan. Waxaana ninkan lagu maamuusay maadaama uu isagu ahaa injineerka diyaaraddaasi hindisay, bilad geesida ugu sarreysa waddanka Azerbaijan maadaama dalkaasi dagaalka ku guuleystay uu ka guuleystay waddanka Armeeniya. Talaabo kale, injineer Seljuk waxa uu diiradda ku saaray silsilad kale oo wax soo saar oo dhowr nooc isugu jirta oo ah Bayraktar Akinci, oo ah moodeel ka sii awood badan moodeelkii hore. Waxay noqonaysaa diyaaraddii ugu horreysay tani ee Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee miisaankeedu dhan yahay 5.5 tan. Sidoo kale waxa uu hoggaaminayaa sii wadida hawshaasi horumarineed ee la xidhiidha nidaamka diyaaradaha dagaal ee droneska. Dhanka kale, injineerkani waxa uu hormood ka yahay xarunta hal abuurka tiknoolajiyadeed ee qaranka Turkiga oo ah xarun ka baxsan warshadaha difaaca. Waxa uu hindisay oo soo saaray agab tiknoolajiyadeed oo taxane ah oo ay ku jiraan Kayseri oo ah baabuurkii ugu horreeyey ee duula ee uu soo saaro Turkigu, waana baabuur sida diyaaradda u duulaya oo imika uun tijaabadii ka baxay, lana filayo in uu sanadaha soo socda dunida qabsado oo loo iibgeeyo. Marka taasi laga yimaad, haddana Seljuk waxa uu gudoomiye iyo aasaase ka yahay guddida loo yaqaano Trustee of Technology Team Foundation ee Turkiga, waana xarunta loo yaqaano T3 Foundation. Xaruntaasi oo ujeedadeedu tahay in la kobciyo lana koriyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee tayada sare iyo hal abuurka maskaxeed leh ee dhinaca horumarinta tiknoolajiyadda sare ee Turkiga. Waana xarun la doonayo in ay soo saarto nuxbada ama dadka labeenta ah ee ugu sarreeya dhinaca fahamka, aqoonta iyo maskax furnaanta cilmiga tiknoolajiyadda. Xaruntan yoolkeedu waxa uu yahay in Turkiga ay ka dhigaan waddanka ugu sarreeya dunida dhinaca wax soo saarka tiknoolajiyadda. Waana himilo ay hiigsanayaan. T3 waxa kale oo ay taageertaa hal abuurka ganacsiga iyo cilmi baarista iyo howlaha horumarinta ee ku wajahan ka dhigista tiknoolajiyadda sare ee wax soo saarka mid hagaysa dhaqaalaha Turkiga. Aan ku hakana qadar kooban diyaaradda Akinci tiha dabayaaqadii sanadka 2022, injineer Seljuk iyo khubaradiisa wax soo saarka diyaaraduhu waxa ay wasaaradda gaashaandhigga ku wareejiyeen nooc cusub oo Bayraktar ah oo lagu magacaabo Akinci tiha, waxaana la siiyey ciidamada Turkiga. Waxaa loo qabtay xaflad weyn oo uu ka qayb galay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Seljuk Bayraktar, oo ah wiilka 30 loo yahay, ayaa xafladda ka yidhi hadallo qiimo badan
oo saacabka loo tumay wuxuu yiri turkigu hadda wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro dagaalyahanno diyaaradeed oo aan cidi wadin noocyada ugu casrisan dunida waa guul taariikhi ah oo aan sannado badan u soo jeednay u soo saameleelay oo aanaanu seexan una soo daalnay ugu dambaynna dalkeenna ka dhigaysa quwad ka mid a quwadaha adduunka injineer saljuuq ayaa sharaxay in riyada ah in mashruucan diyaaradaha dagaal ee aan cidina wadin laga hirgeliyo gudaha dalkoodu ay maskaxdiisa ku jirtay muddo 10 sano ah isaga oo xusay in turkigu uu ka mid yahay 3 waddan ee caalamka ee awoodda u leh soo saarista noocan oo kale waa nooca akinji taaha taasi oo safka hore kaga jirta diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee dunida awoodna u leh inay xambaari karto gantaalaha culus iyo rasaasta ha noqdaan gantaale caadi ah iyo kuwo lagu hago laserkabi waxaanay duuli karaan noocan diyaaradaha ahi 24 saacadood oo xidhiidh ah iyaga oo joog dhan 40,000 oo fiid ka dagaalamaya miisaankoodu waa 60 waxa ay tuuri karaan bambooyin culayskoodu ka badan yahay 1.5 tan waxaana lagu rakibay qalab casri ah oo ay ka mid yihiin raadaarada hawada sare nidaamyada fariimaha dayax gacmeedka raadaarada aqoonsiga caqabadaha ka hor iman kara iyo kuwo kale diyaaradani waxa ay door muhiim ah ka qaadan doontaa fududeynta culayska diyaaradaha dagaalka maadaama ay qaadi karaan bambooyin iyo gantaalaha hawada laga soo rido ee wax lagu duqeeyo waxa kale oo lagu ogaan karaa bartilmaameedyada dhulka ah ee laga yaabo in qofka hogaaminaya ku ilduufo dhulka isaga oo ku sugan taasoo ay diyaaradani awood u leedahay si kasta oo ninka hagay ah u ilduufo in iyadu bartilmaameedsan karto abaarteeda ku aadan duqeynta injineer saljuuq biraktar waxau sanadkii 2016 guursaday sumaya rajab dayib erdogan oo ah gabadh uu dhalay madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib erdogan sumaya iyo saljuuq waxay isku dhaleen gabadh yar saaxiibayaal intaas aan ku soo gebagabeeyo macluumaadkii la xidhiidhay injineer saljuuq beraktar oo lagu tilmaamo mid ka mid a xidigaha waqtigan ee dadka turkida ahi ay ku faanaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh